لو ديرا كاين لا جوجيا دير يا هاوي يا لو ديرا دغال كاين لا جوجيا دير يا هاوي يا ولا ديرا ولانساس مدرينا ويركينيو وير شنو ما كاين beelaha hawiye iyo dir oo shir ku yeeshay magaalada muqdisho ayaa soo saaray baaq nabadeed oo ku aadan dagaal beeleed ka dhacay kelinka shanaada ee ismaamulka soomaalida etoobiya nabadoonada siyaasiyiinta culimmada iyo waxgaradka labada beelaha ayaa ku baaqay in la joojiyo dirirta beeloo ku abtirsadaa beelaha hawiye iyo dir waxaana sidoo kale ay ugu baaqeen madaxda ismaamulka soomaalida in ay qaataan doorkooda joojinta colaadda iyo nabadeenta waxgaradkaah ayaa ugu baaqay ismaamulka soomaalida <muchos> in si caddaalad ah ay u wajahaan nabadeynta islamarkaana ay gacan bir ah ku qabtaan dadka colaadda hurinaya maanta baaqaas <muchos> laga bilaabo nabadeed een soo jeedinayno wax lagu farxo mooyee wax laga naxo oo dambe inuusan imanin oo macnaheedu uu yahay dagaalku inuu joogsado nocu inuu joogsado xabbaddu inay joogsato caqligu inuu soo dego caqlidaraduna ay tagto oo ay naga tagto waan og nahay dadka ka barakacay guryahoodii ee beerahoodii tabcan waayey ee ardooyinkii dhigan waayey ee masaajiddii ku tukan waayey ee walaalaha ah ee aannu naqaani aynu inay hebel hebel u wada garanayno waxaan rabnaa dadkaasi inay nabaddaas qaataan inay isu yimaadaan inay soo degaan qabaleeyadoodii iyo degmooyinkoodii iyo tuuladoodii iyo magaaladoodii bambaas inay soo wada degaan sidii ay ahaayeen in inay ku soo laabtaan waxa ay ka damqadeen oo uwaasyada iyo imaamadaasiyo culimadaasi isugu timid waa dhibaatada ka dhacaysa degmada gursum degmada gursum bambaas booraaleh waxa ka dhacayaa la isugu yimid galabta

dadas wa dad ehkiiadila adlaamaamadaasiyo dadgaabtaiaaadnabadeeddsoo diawaaidi lyaha nin danlhi yaanu idin kala dilin yaanu isku kiin dilin dhiiggiina yuudisu kin daadi nabadgelyada aa ilaaa a baa culimadiina iyo dadkadha iyo dowladiinabade uadawaleaa aad baaugu kalsoonaa madaxweynaha dowladegaanka mustafe nabadgelyadana aada iyo aad buu ugu dadaalayay intii dambe lakiin meeshaa hawshaa damaan weyday waanu yaabanahy in aan loo xeel bixin baa meeshaa ka muuqata waxaan leenahay madaxweynaha dowlad degaanka madaxweyne awood baad u leedahay maanta inaad hawshaa wax weyn ka qabato dhibkaasi siduu isku taagi lahaa anu cidna u gaareen maanta ciidanna waad uhaysaa xoogna waad uhaysaa

iyoodaya dhaqankii hore iyo dowladda kilalkuba waxaad moodaa sidii saxdahayd in aan loo wajahin arinkaas waayo dagaalka weli waa socdaa arinkaas waxaan leeyahay dadka walaalaha qof kastoo islaama wuu og yahay walaalkii aba qof kastoo islaama dhigiis inu xaaraan yahay maalinta aakhirana la xisaabin doono إلهي <سؤال> كبقى أو إهل كي كي ولا لها يديجان كدتك ودتهين إسداي أو دي بهسكوكينينا هدا إسدين ويدان دتك هل كان فرديا يدتك كسر جيدان ويدين تشان جان تانا يدين كلا قمان دونان وين إيمان دونان ديجان هذا فرع بدن إلهي يهين أنت إسكوكي شدان أيه جان تا يدين كلا قمان دونان عيدنا dhib badan bay gaadhsiin doonaan markaas <muchas> intaan ladinaintaadi alin maamulka <muchas> iyo dowlada deegaankana keliyahun dadka inay mudo badan bay soo noqnoqotay shaaaadaasi <muchas> sanad bay kudhow todobabilood sideed bilood odayaaha <muchas> ogaaint waaanugu baaqaynaa inay ka qabtaan gacanta ka qabtaan oo shaqo ka qabtaan oo cidi gardaran ay qabtaan o xaqa uhiiliyaan mas-uuliyad iyo cadaaladna ay ku wajahaan waxaan ugu baaqaynaa islaamka iyo diinka iyo midnimada ilaaliya dhiiggiinana dhowra waxaan weliba rabaa inaan codkayga dul istaago anoo saxiibkay in suldaano hadda hadalay warkiisa dhahaya ilmo erir soomaaliyeedaad tihiin dadna ma rabno inaan ku dulman erir soomaaliyeedka xoogaa dadaa kacan xanaaqa dad ku dulmi mayno waa wada dhalateyn dhiigga joojiya islaamnimadana ku joojiya qaraabnimadana ku joojiya wada noolaashahana ku joojiya caqligii iyo maskaxdii iyo diinkiina ha yimaado deegaanku wuxuu leeyahay duqow soo jireen ah ee dhaqan ah ee dhinac walba qaybaha bulshada ka soo jeeda maamul iyo dowlad iyo sistemna waa leeyahay siyaasiyiinna waa leeyahay xaggiinaan soo wada fiirinaynaa ilaahayna waxaan idinkaga baryaynaa bitowfiiq inuu idinku arsuqo ducadaan idinku soo kabaynaa insha allahu waxaan rabnaa adee meesha aad ku nooshihiin oo aada ogtihiin qoomiyado fara badan oo idinka duwanaya meeshaas ku nool oo idinka badan inaad adinka maanta hub isku qaadataan oo aas dishaan waa nasiib daro waxaan rabnaa inuu aqliga shaqeeyo oo aada walaalnimadii iyo ehelnimadii iyo waxaad isku eheedeen inaad dib ula noqotaan oo gogosha dib aad ugu noqotaan oo waxaad isku ehdeen aad dib u raacdaan soomaali waxay tiraahdaa ay-ad alifka ka wareertay albaqhra kama toosto meesha aad awal aada joogteen dib iskugu noqda oo maxaad isku ahdeen waxaad hig magtas la bixin jirteen dhiigaaisla bixin jirteen wiil iyo esin iyo walaalkiisbaad isku ahdeen inaad maanta isdishaan waa nasiib dar iyo qarnigaan la taaganyawaxaan leenahay walaalahaynow dagaal wiil kuma dhashay wiilaa ku dhintee دقال كجوجية أن لنا جوجية مركا إمام كوا ولا بيوحوا إلى أديك شركة وسحري وشرب عندك سحري ورلا قمر بوجي هي سلطان كواي مركا واحجي دب مله لا درا دقال كائن لا جوجية دري هاوي يا ديرا <applause> درا دي دغا كاي لا جو جيا دري هاوي يا لو درا ولن صاحب مدرينا ولكن يشيلو مكان دغا نهي رو دول مجاجه جيو ديرين